xildhibaanada golaha wakiilada ayaa maalintii labaad waxay ka doodayaan xaaladda amni ee ka taagan waddanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa si gaar ah u soo qaatay colaadaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale buurta Gacan Libaax, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: "War dhiig baa waray, war dhiig dibadda keen. Kursitumasiga lagu dagaalamaya waa kii aniga layga soo qabtay. Waa kii aan mas-uuliyaddeeda halkan aan u soo fadhiistay u dhaartay. Awal wa qabla kulli shay in aan ku ilaaliyo nabad iyo wanaag iyo xasilooni. Sidaa la arkayeen marnaba qaali ka ahaan maayo aniga iyo qaybtay toona inuu kursitumasigiisu uu noqdo saaxad macrakan ka socoto dagaal ka socdo oo dhiig ku qubo oo nafi ku baxdo oo maal ku burburo marnaba qaali ka ahaan maayo. Sidaa awgeed waa inuu istaagaa dagaal ka soconaya Gacan Libaax iyo agagaarkii garab iyo gardafala oo uu isku taagaa in ka yar 20 minit gudahood haddii aynu ka shaqaysiina calimiga saliinka ah oo ah in aynu dalka doorasho ka qabanno iyada aasaas u ah wax walba eh oo kartoonkii halkaa lagu gubay ama lagu qooyey aynu dib u soo noolayno oo aynu keenno in aynu ka qabanno waddanka haddaynaan xalinta dalkeedu waa dhataaday arrintan Gacan Libaax marka koowaad waxaan kala qaadayaa anigu doorashooyin iyo xisbiyadu waa kalala arrinta Gacan Libaax doorashooyinka safra ku hay laakiin aan ka digtoonaa inaan nidaamno xisbiyaale arrinta Gacan Libaax. Arrinta guurta Gacan Libaax waxay nooga baahan tahay in loo raadiyo hannaan nabada oo lagu xaliyo. Waa inay hogaamiyeyaasha sadex heysto qaran ay kulan degdega yeeshaan oo ku saabsan arrimaha doorashada oo ay xal gaaraan iyo iskala buuxa. Muranka doorashada mudanayaal uu nagu daba dheeraaday waa inaynu soo afjanno oo waa in hannaanka siyaasadeed iyo hogaanka siyaasadeed ay iska kaashadaan oo si miyir ah u maareeya muranana siyaasadeed oo nagu daba dheeraaday. Madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela oo ka hadlayay colaadda iyo dhibaatada ay leedahay wuxuu yiri carada iyo ugutaaladu waa sidii qof sud cabaya, sidii uu dilcadaweysa sudtaasna ka cabaya ayuu British-aa. Colaadda sokeyna waa qowu daran ee ugu qoomada iyo xanuunka badan oo guri kasta way saamaysaa, dhibaato kastana way geysataa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa sababta ay tahay qof kasta reer Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo nabadda uu ka yaatay aan colaad ma naga shaqeyn. Waxaan u fadhinaa shalay iyo maanta waa inaynu dood ka yeelano guud ahaan xaaladda waddanka, gaar ahaan amniga. Todobadii bilood u dambeysay waddanka waxaa ka jiray dagaal gobolka Soomaali, kaas oo ilaa maanta socda. Hore dadaal waynu u galay, guddi baynu u saarnay, waxaana ka soo saaray baaq, laakiin weli way taagan tahay. Arrintaasi waa inaynu guddiga dishas iga dhigno oo aynu mixaan ka qaban karno gol ahaan aynu ka qabanno. Arrintan ka taagan Gacan Libaax, horta waxaa la qabaa xildhibaanadii hore, waxaan tacsi kiraayada u dirayaa ehelkii qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen iyo kalkaba askartii lagu laayay gooda yar. Waxaan si gaar ah u cambaareynayaa falkii lagula kacay
سرکالکی کمیته سرکال فرقی می‌دهی. حالا که تاین مردم خیلی گنده و حالا که می‌امکوسلای سر خلاف سیاست که تاین ودکه و حالا ای خلاف کسی که احساس ده یه دولت ده اون دهیه این لغزش آفشاره و این دولت رو برگرد نبوده فسوا آفشار تو میشه نبوده و این سوتی کلیسه و حوال آمده لغزگاریو سرعتی را فرست هلا آتنگا و حالا برامه حالا عرادت ویگویی دکار کی دکار دکار دبیه یک دایل آسانه و آن قوایی و حلقه قوی کریی بلسه دادالله فرمودن و ایکریه دادیو کرد دومن و ایکمی دهایی مذاحد قمیت کرد سومن لام کلا هنوز ساری کو دیگر بهش عالم کوی دادیو کرد دومن میشه سو حکت عشق ساره نفهم و آلو ترابدن یمیل ماری یمیل برشو یه دو شعب آلو ترابدن ایکه قحن برد و دیو بیت کوی بشه بشه دیو اتلاع کن لایم دهره دیار گیس که دیدم یال قارب سکت شناد لگو توخته اینا یارو سکت شناد مریبال توخته خلاص کاری لوم سو قبلا مالتی لود مدحونو حوری شرعی گارو کنی نکوی لایی صحبت کو تیمودن مدحونی نظر کاتر آب حق ویوارم مسئولی دکو صارنه لگی کاس و کلی مسئولی دکام صارنه و حکلی مسئولی دکا صارن تای اینا کیره لیعی تو بچیر که ایس سکت شناد لگو دلی اسکری گی توخته سگانه این شرعی گلور کنن یه دلوا واتش که اگم مدن مدحونی تا مدحونان حالا دنبوله و دنبو حداقل تای مسئله ارگوال کی اوکریلی گاری آلاون حرفشته. آدایشی لذت تای اربند دوبگنه وای من اسوس نسل وای بسیار دنبوله تکو بره هری اسکوس و دنبو نش واقلم میدادی استعداد داشت پنول حاصل های. ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيزكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121